hay'adda Isbark ayaa daraasad ay ka sameysay Free Zone-ka ama suuqa xurta ah ee ka caagan cashuuraha ku soo bandhigtay Hotel Damel ee magaalada Berbera. Bandhigga daraasadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, maareeyaha hay'adda dekedaha, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka Berbera. Mas'uul hadlaya hay'adda Isbark ayaa sheegay faa'iidada Soomaaliland ugu jirta Free Zone-ka inay tahay kor u qaadida dhaqaalaha iyo waliba shaqo abuur. And our program's goal here is to increase economic opportunity for youth in Somaliland, whether it's through entrepreneurship or employment. So while you're looking at the presentation and considering your comments, I want you to keep in mind that that's what we're looking for. How are we going to increase economic opportunity, particularly for youth, thanks to this investment by DP World in the Berbera port. Maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo isaguna ka hadlay waxa uu tilmaamay in haddii la isla helo Free Zone-ka iyo waliba Berbera corridor in Somaliland dhaqaalaheedu kor u kici doono. Baanu soo dhaweynayaa barnaamijkan inaynu maanta gaarno stage-kii aanu ka falanqaynaynay, aynu odhanay sideeba u ekaanaysaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, madaxweynuhu wuxuu soo saaraya wareegtidii uu ku hirgelinayay Free Zone-ka. Waxaanu rajaynayaa insha Allah inuu sanadka dambe bilaabmo. Haddii aynu isla helno Free Zone-ka iyo corridor-ka, runtii waxa weeye in waxaan la jaanqaadaynaa dee caalamka. Maanta Soomaaliland waxay maraysaa stage-kii ugu wanaagsanaa aynu caalamka kula jaanqaadi lahayn. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga maalgashiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen faa'iidada Free Zone-ku leeyahay. Waxaan inaan madashan ka soo qayb galno ka wasaarad maalgashi ahaan. Waxaa jira 7 qodob oo aan madaxtooyada u gudbinay oo mandate-ka wasaaradda ka mid ah. Waxaa jirta waaxda ugu muhiimsan ee wasaaradda maalgashigu, waxa weeye waaxda Free Zone-ka iyo isdhexgalka maxuu isdhexgalka gobolada iyo integration-ka. Aad iyo aad baan shirkanna ka soo qayb galo ka wasaaradahan ugu faraxsanahay. Waxaanu gacanta ku haynaa siyaasaddii iyo xeerkii maalgashiga oo aanu anagu wasaaradahan ay tahay shaqadeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya wasiirkii wasaaradda maalgashiga oo shir muhiima nagaga maqan. Waan soo dhaweynayaa, waxaana jeclay maanta inay ka soo baxdo arrin midho dhala, annaguna aan wax badan ka faa'iidaysano. Free Zone-ka iyo sida uu shaqeynayo iyo faa'iidooyinkiisa. Free Zone-ku kulli faa'iidooyinkiisa waxaa soo bandhigi doontaa daraasadda la sameeyey. Horta hay'adaha soo qoray iyo kuwa inoo soo bandhigay baa u mahadcelinaynaa. Free Zone-ku kulli dhaqaalaha wax badan buu ka bedelayaa, tartan dhaqaalu abuurayaa, isdhexgal dhaqaalu abuurayaa. Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan oo isaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay waxa uu soo dhaweeyey daraasaddan ay hay'adda Isbark ka sameysay suuqa xorta ah ee ka caagan cashuuraha ee Free Zone-ka. Daraasaddan la sameeyey 74.5% dadkii ka qayb galay waxay sheegeen inay si fiican uga jawaabeen. 73% aqoon fiican ba uma laha. Marka waxaan is leeyahay in la sameeyo research-kan oo aanu kala ahi wuxuu ku kordhinayaa inay dadkeenu aqoon fiican u yeeshaan oo ay dareemi karaan wuxuu yahay economic Free Zone-ku. Waxaa kaloo kulley jira muhiimadda ugu muhiimsan loo sameeyey workshop-kaasina wuxuu ahaa siduu sheegay Daniel in sare loo qaado ganacsigeena small-ka iyo medium size-ka labadaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.